Dennis Nathan dacwadiisii bankii uu soo diyaansaday waxaa lagu xujay in bankaatigana maxkamadda uu keensado. Aniguse maxkamadda aad ayaan uga baqanayay sababtoo ah waxaan iska hor imaan doonnaa kawaji-kawaji aniga iyo canuga aan eedada u ahay. Maalintaasi walwalkii ahay waxaan xusuustaa in ka badan laba baakad oo sigaar ah in hal fadhi aan ku cabay. Wadnaha sid ay ii garaacmayeen ma dareemi kartid, wax walibase aniga ayay igu xirnaayeen. Haddii aan diidi lahaa maxkamadda inaan taga wiilka Dennis Nathan-na, cadaalad ma uusan heli lahayn, isaguna waa aabbo walwalsan. Waxaan wacay aniga oo sidaa u baqanay aabbahaygii. Waxaan u sheegay xaaladda nimugada badan ee aan ku sugannahay sababtoo ah waad dareemi kartaa canug iyo eeddadiisii in maxkamadda iska hor imaadaan. Eeddaduna canug ay waalid u tahay in ay ku banqaati furta xanuunka ay leedahay. Aabbahaygii wuxuu igu dhahay, ha walwalin gabadheeda, mar walba waad saxan tahay, adiga ayaa noqon doona midka guulaysta. Xaqiiqdii maalintaasi oo dhan waxaan dareemay culays xoog badan. Waxaan soo galay ugu dambayn maxkamaddii, waxaa halkaa jooga Jeffrey iyo adeegadiisa, qoyskiisii oo dhan, hooyadiisii, abtiyaashiisa. Waxaan xusuustaa adeegkiisii markii uu anigay arkay madaxa inta uu hoos u uraaraciy ayuu faruurtiisii hab naciib ay ku jirto u qaniinayay. Waxaa la isoo hor fadhiisii meel ka soo horjeeda qoyska Jeffrey. Ugu dambayn xaakimkii ayaa maxkamadda soo galay. Markaas ayaa wuxuu igu dhahay, qofka banqaatiga ah istaago. Markaas ayaan anigu istaagay maxkamadda oo la buuxo, qof kasta aniga ayuu indhaha igu soo hayay. Iqumayso maalintaasi aniga ayaa wax walba bedeli karay. Hadalka afkeygii ka soo baxayo ayay wax walba ku xirnaayeen. Qaaliga markii aan istaagay wuxuu igu dhahay, fadhigani ma ka dhex aragtaa dilaaga aad ku banqaati furmi doonto? Farta ayaan waxaan ku fiiqay Jeffrey, waa kaasaa dilaaga, ayaan dhahay. Sida uu ii soo fiiriyey maalintaasi waqti xaadinkan waan soo xusuusanay, xitaa jeerco ayaa jinkaygii ka kacda. Haddii indhihiisu maalintaasi xabad ay ka soo bixi lahayd, anigu waan dhiman lahaa. Qof indha lagu fiiriyey tii ugu darneyd ayuu igu fiiriyey. Hooyadiisii marka ay aragtay in aan wiilkeedii aniga oo eeddadiisii aan ahay in aan ku banqaati furay, way ooysay. Iyada oo ooyneysa ayaa albaabka maxkamadda laga soo saaray. Waxaana maxkamadda ka hor sharaxay habeenkii Jeffrey canuga yankaa ee biskoolada uu ku dhufanayay. Xilligaasi aniga iyo isaga waddada ayaan isaga hor imaanay. Wuu i arkay, aniguse waan arkay. Waxa uuna Jeffrey igu dhahay, eeddadeedii ayaa tahay, afkaagiise yaa wax laga maqlin. In muddo ah waan aamusnaaday, laakiin markii aan arkay aabba aad u walwalsan oo sidaa canugiisii ugu qafiifay heer dadkay ugu wacaan, waa ninkii waalnaa wa ii cunta mweysay intaa in ka badan in aan aamusnaado. Jeffrey waxa uu qaaliga intaa kadib uu ku dhahay, dilka canuganima adiga ayaa geystay. Isaguna isma uusan dhibin mar haddii aan ku banqaati furay, si toos ah ayuu u qirtay in falka uu sameeyey. Waxa uuna dhahay, waxaan ka shallaynayaa in sidaa habeenkaa aan sameeyey, si qaldan ayaa canuga xabad ay igaga dhacday. Sababta aan Dennis Nathan beentan ugu sheegay waan isaga dhigay qof caawinayna waxay ahayd inuusan marnaba aniga ama saaxiibadeedii indha shaki leh inuusan ku soo fiirinin. Qofka bani aadamka ahna aad ayay u adag tahay badanaa inuu ka shakiyo qofka hoosta ugu jira ee caawinaya. Maxkamaddu waxa ay Jeffrey ugu dambeyn ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah, waxaana la soo xiray taariikhdu markay ahayd 2000. Maanta waa qof xabsiga ka soo baxay, waraysiyo badan ayuu telefishinada siiyaa isaga oo sharaxaya dhacdadan sida ay u dhacday. Inta aan xabsiga ku jira waxa uu dhahay, aad ayaan uga shallaayay ficilkan yaraa ee habeenka aan sameeyey. Haddii aan awoodi lahaa in taariikhda nolosheedii qaladkani aan ka tirtiro, waan ka tirtin lahaa, laakiinse ma awoodo. Inta aan xabsiga ku jirase waxaan bilaabay waxbarasho, waxaana ka qarinjibiyey iskuul. Ilaa maantana waan ka xumahay wixii dhalinyarnimadeedii aan sameeyey. Dennis Nathan, ninkii ugu dhowaa ee kiiskani ka caawinay marka uu arkay in dilaaga wiilkiisii uu yahay, waxa uu dhahay, waxaan halkaa ka qaaday shook iyo cabsi. Ilaa maanta xitaa shookaasi waa mid igu jira. Intaa wixii ka dambeeya waxaan bilaabay in dadka aan ka dheeraado qofna inaanan aaminin. Weligay inta aan noolahay, qof aan hortiisii aan ku ilmeynay ee daruufaheegii oo dhan aan u sheeganay oo aan ka codsanay in kiiskani igu caawiyo, marnaba kama aanan filin in dilaaga aan raadinay ee canugeegii in isaga uu noqdo. Sida qof markaa hurdo ka soo kacay oo kale, indhaha ayaa si waasac ah igu kala furmay. Maalintaa wixii ka dambeeyna, nolosheedii iyo nolosha qoyskeegiiba sidii hore way ku soo noqon weysay.
waxaan aniga iyo xaaskaygiiba aan go'aansanay ka qoys ahaan in gabadha xaflad aan u dhigno iyo inaan u iclaamino in halyey ay tahay. Dabcan halyey waa ay tahay, waa qofkii igu caawisay in dilaaga canugeegii dhabta in aan soo saaro. Hadiyad ayaana habeenka xaflada guddoonsiinay. Gabadhani waxa ay dhahday wixii intaa ka dambeeyay Jeffrey markii la xirayba xaafadaasi way ii cuntay mooyey in aan ku noolaado. Waxaan ka soo tagay halkii aan ku dhashtay ee aan ku barbaaray iskuulna aan ku dhigtay. Nolol cusub ayaan deegaan kale ka bilaabay, si kastoo mar walba cabsi ay ugu jirtay, haddana ugu dambeyn waan fiicnaaday. Haddase waxaan ahay qof okay ah, waxba kama walwalo. Maalintaa wixii ka dambeeyay deegaankaasina dib dambe uguma aanan noqon. Dennis Nader Nambar haddii dilaaga wiilkiisii jaalka la dhigay sida caadada ahayd, dacwada waa in ay soo xirmataa. Laakiin isaga canugiisii sida uu ugu qafiifay qalbiga uu ka saarn waayey. Heer waxa uu bilaabay shaqadiisii farmashada subaxii ilaa duhurkii oo keliya in uu joogo. Intaa wixii ka dambeeyay mashquul iyo fakar ayuu ku waashay. Iyada oo xaaladu sidaa ay tahay, waxaa magaalada maalin kasta laga maqli jiray ugu yaraan 20 ilaa 30 canug oo u dhimatay oxytocin. Ciyaalkani geeridoodii marka ay dhagaheegii ay ku bateen ayuu dhahay Dennis Nader, wiilkeegii in aan soo xusuusta ayaan bilaabay. Waxaana u istaagay inaan baaro ciyaalkani yar yarka sababahay u dhimanayaan. Oxytocin waa daawo xanuun baabi'iye oo kala, balse qofka dhadhan iyo farxad xad dhaaf ah ayuu ka helaa. Qofka si degdeg ah xanuun haddii uu hayo daawadani, si degdeg ah ayay xanuunka u hilmaamsiisaa. Qofkana hormoonadiisii nashaadka iyo firfircoonida ayaa aktiif noqda. Xilligani dadka xanuunsan iyo kuwa aanan xanuunsanaynba daawadani waxay u ahayd mid aad ay u isticmaalaan. Qofka si uu farxad iyo nashaad u helo isaga oo aanan xanuunsanayn ayuu si toos ah dhakhtarka daawadani uga soo iibsan jiray. Dhinacna daawadani qofka marka uu joogtay waxa ay ku noqotaa mid qabatiina. Qofka maalin walba waxa uu u baahan yahay in daawadani intaa kadib uu isticmaalo. Cagsigeeda ruuxdiisii qofka, yacni isbeddel ama caajis ayaa qofka ku imaanayo. Maalin maalmaha kamid ah, aniga oo farmashadeedii jooga ayaa waxaa ii yimid wiil waxa uuna gacanta uu ku watay daawadani oxytocin. Waxaan ka codsaday wiilkani in daawada iyo waraaqadaba inuu ii dhiibo. Waxaa daawadani u soo qoray dhakhtar aanan ka fogeyn halka aan deganahay. Wiilkani waxaan weydiiyey ma xanuunsan tahay, wuxuu igu dhahay maya ma xanuunsani. Haddaba yaa u soo qaaday daawadani ayaan weydiiyey. Aniga ayaa si aan farxad u helay danteedii u soo iibsada ayuu igu dhahay. Waxaan isku dayay inaan wiilkani ku qanciyo in daawadani uu iska dhaafo. Haddii uu la qabsado, daawooyinka kale jirkiisii waxba kama ay tanayaan. Sidoo kale qofka haddii uu iska badiyo daawadanina, qofka waa uu u dhiman karaa. Nasiib darro, wiilkani waa uu iga diiday. Waxaan bilaabay bukaanada farmashiga ii imaada oo dhan in su'aalahani aan weydiiyo haddii oxytocin ay isticmaalaan ama in kale. Irumeyso, qof walba wuxuu igu dhahay, haa, waa rutiinkeegii, daawadaasi la'aanteedii ma noolaan karo. Shook ayaa ila noqotay. Dadku waxa ay daawadani u yaqaaneen xilliga iyo laba kale oo daawo malaga mucjisada. Qof walba isaga oo aanan iska baarin ayuu daawadani isticmaali jiray. Nasiib darro, dadka ku waxyeeloobay intoodii badan ciyaal yaryar ah oo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isugu jira ayay ahaayeen. Arrintani marka aan u dulqaadan waayo, waxaan habeen xaaskaygii aan ku dhahay inakeen dhakhtarka dadkani daawada u soo qoran ayaan aadaynaa. Waxay igu dhahday xaaskaygii ma waalan tahay, xilligani habeenka ma dhakhtarka ayaa jooga. Si kastoo ay noqotaba, markii aan ku celceliyey xaaskaygii way isoo racday. Inta aanan dhakhtarka halka uu degan yahay aanan soo gaarinba, ilaa bannaanka dad ayaa buuxay. Qof walba sida bilaash oo kale meel caawinaad ay ka socoto oo kale, daawadani ayuu fayl ugu jiray. Ma aanan gelin xarunta, balse meel ka soo horjeeda ayaan kaamiradeedii qadiimiga ahayd ayaan bilaabay in aan ku duubo. Marka aan cabbaar halkaa joogo oo wax badan aan duubtay gurigeegii ayaan u soo noqday. Xaaskeegii ayaan waxaan kala tashaday ninkani sida aan dadka uga badbaadin karno. Arrintani waxay ahayd mid aad u weyn oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa la yaab leh xukuumadda oo dhan sida ay u arki weysay daawadani halista ee ninkani dadku u soo qoro. Sida canugeegii oo kale ayaa ballan waxaan nafteedii kaga qaaday in ciyaalka kale naftoodii in aan badbaadiyo. Dhowr habeen ayaan halkaa keligay aan tegay, aniga oo daawanaya dadka halkaa ka soo baxa iyo dadka sida ay leenka ugu jiraan.
mid kamid ah wiil halka ka soo baxay ayaan waxaan isku dayay in aan la hadlo waxaan iska dhigay sida qof daawadani doonay inuu soo iibsado balse aanan ka haysan wax macluumaad ah waxaan ku codsaday wiilkani macluumaad badan inuu iga sharaxo dhaqtanka iyo sida uu wax u qoro iyo inta lacag ee daawadani uu ku soo iibsaday wiilkani nambarkiisi ayaan ka qortay kadibna macluumaadka dhaqtanka markii aan ka dhageystay waan ka tagay habeenkaasi waxaan ku fakaray subaxii FBI-da in aan waco waana wacay ugu dambeyn FBI-da waxaan u sheegay inay jirto arrin mudan in wax laga qabto nin dhalinyarada ka iibiya daawo halis ah oo xaafadda ku nool oo cadeemo badan aan ka hay inuu jir ayaan u sheegay kadibna boosta ayaan ugu diray dokumentiyadii oo dhan ee halka aan ka soo ururiyay saddex maalin kadib FBI-di ayaa isoo wacday waxayna igu dhahday dacwad aad inoo soo gudbisay inaga inama quseyso waa inaad la xiriirtaa xafiiska la dagaalanka muqaadaraadka kadib xafiiskani ayaan dokumentiyada cadeemaha dhaqtarkani aan ka hay oo dhan u soo gudbiyey wax jawaaba xafiiskani waa la iga siin waayey taleefoonka ayaan ku celceliyey hal mar ayaana siib wanaag la iga qabtay waxaana la igu dhahay la imow hal qof kale ee kuun banqaati noqda kadib wiilkii aan nambarkiisii ka qortay ayaan waxaan ku qanciyey ilaa xarunta la dagaalanka muqaadaraadka inuu ii raaco nasiib wanaag wiilkani waa uu iga aqbalay laba qol oo kala duwan ayaa labadeenii la ina geeyey siyaabo kala gaar ah ayaa la inoo wareystay kadibna waxaa la inagu dhahay waan idinku soo warcelin doonaa dadkii halkaa ka shaqeynayay xaruntani mar interview lala sameynayay waxa ay dhaheen Dennis Nadan ka hor dhaqtarkani xogtiisii waynu haynay laakiin mar walba sideedii marka xog baaris la sameynayo qofka si toos ah looma soo aado daliil xoog badan ayaa qofka laga soo ururiyaa inaguna sidaa ayaan sameynaynay halka ay xaruntiisii dhaqtarka ay ku taalo si qarsoodi ah kasoo horjeedkiisii kaamira ayaan ku xirnay afarta jiha dadka u imaada xilliga ay soo galaan iyo xilliga ay ka baxaan iyo qof walba wax uu halkaa ka soo qaado kaamirada ayaan kala soconay waxyaabahani oo dhanna in aan la socono cid ogeed ma ay jirto laakiin maadaama xilligaasi aysan jirin sistemka daawooyinka kombiyuutarka lagala socdo waxaa inagu adkeed inaan helno dadka uu waraaqadaha dhaqtarkani u soo qoro haddii qof halkaa ka soo baxay aan ku dhahno waraaqada ina sii si aan xogtaadi u qaadano xog ururinta dowladda oo dhan ayaa sidaa ku fashilmi karta waxaan ku qasbanaan jirnay dadka halkaa ka soo baxa mid mid guryaashoodii in aan ilaa sano ugu badnaan qofka isbuucyo kadib isaga oo aanan ka banqabin waxa uu waraaqada uu ku soo tuuri doonaa qashinka bannaanka qashinkaasi ayaana ku qasbaneen inaan mid mid uga raadin cadeymaha iyo daawooyinka iyo inta miligaraam ee dhaqtarkani dadku u soo qoro Dennis Nader ma aanan doonin inaan u sheegno in xogtani aan ku dhex jirno isaguna waxa uu inaga inoo haystay in shaqadeenii aan ka gaabinayno maalin gudaheedii ayaa dhowr jeer uu ina soo wicijiray heer waxaan gaarnay inaan ku dhahno kiiskani adiga ka dhexbax waxbaha inoo soo gudbinayn mar walba aan u sarbeebno aan ku dhahno ugu badnaan laba bil gudaheedii natiijo ayaan ka soo saari doonnaa waxa uu ina dhihi jiray intaa ka hor boqolaal ama kumanaan qofood ayaa dhiman kartaa ninkani dhaqtarka waa in si deg deg ah wax looga qabtaa Dennis Nader xaqiiqdii waa qof dadaal badan oo sida booliiska oo kale u shaqeeya isaga oo keliya ayaa sida dambi baarista oo kale waxa uu waday dadaal iyo baaritaan maalin maalmaha ka mid ah Dennis Nader waxa uu dhahay aniga oo kaamiradeedii meel fog wax ka duubayo ayaa ilaalada dhaqtarkani aragtay xilligaasi maadaama aagaasi aan ku batay shaki badan ayaan muujinayay markii ay ilaaladani arkeen bistooladahoodii ayay la soo baxeen waxaan si deg deg ahan u sheelanay baabuurkeygii ilaa xarunta booliiska halkaa inoogu dhow aan ka soo galo waxaan u sheegay booliiska dad hubeysan oo doctor Galgit ka socda inay daba socdaan booliiskii nambar qaas ah ayay isiiyeen si nabad leh ayaan cabbaan kadib halkaa uga soo baxay xilliganina deegaanka oo dhan ma uusan ahayn mid nabada maalin walba intaasoo caruur ah marka ay dhimanayaan intaas oo kale uu aboodi weysa in daawada ay soo iibsadaan ayaa falal dembi ah dhicitaan dil wax xaditaan ayaa lagu soo qaban jiray wax walibase waxaa mas-uul ka ahaa doctor Galgit ee dadkani u soo qana daawadani haddaba ugu dambeyn xafiiska la dagaalanka muqaadaraadka muxuu natiijo soo saari doonaa waa inoo muuqaalka xiga haddii uu eebbar caalikan noqdo.